wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa isagoo ku sugan magaalada Washington sheegay in Soomaaliya ay ka baxday dhammaanba sidoo hadalka u dhigay shuruuduhu laga doonayay si looga caafiyo deymaha lagu leeyahay. Waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya waxa laga sugayo ay tahay oo kaliya jawaabta caalamku ka bixiyo doonisteen ah in deymahana laga cafiyo. Gaar ahaan waxaa la fiirsanayaa saraakiil ka tirsan dowladda deymaha nagu leh, wuxuu ku guuleystay inaan ka soo baxno dhammaan shuruudihii nalaga rabay ee deyn cafinta Soomaaliya. Kaliya waxa aan sugaynaa jawaabta ay ka bixiyaan deeq bixiyaasha caalamka oo ku qancay habka aan waxu maamulayno iyo hufnaanta maaliyadeed ee dalka. Waa sidoo hadalka u dhigay wasiir Bayle. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr ayaa maalmihii ugu dambeeyay shirar ku kala lahaa magaalada Washington ayaa sheegay in Soomaaliya meel wanaagsan ka gaadhay hannaanka horumarinta maamulka maaliyadeed ee dalka. Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta sida deymaha looga cafin lahaa Soomaaliya. Waxaana magaalada Washington ku sugan wafdi uu horkacayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo halkaa shirar ku kala lahaa madaxda Bangiga Adduunka iyo weliba hay'adaha lacagta dunida. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.